برنامجكي يدخن كيهدها إيرلانتا أب صوماليكا VOA إيا قيب سناد أوكو سعرسن حسكا قريستي إيباهنكي فر صوماليكا iyaa inkastoo kuwa 20kii Oktoobar 1970kii la meel mariyay haddana qoristii af Soomaaligu ma ahayn adin habeen iyo maalin inta la maamiyay isla markiiba la gudoonsaday ma ahayn wax inta aroor la soo toosay la isaga dhawaaqay sidaas ma ahayn waxay ka dalbaysay geeddi dheer iyo himilo ummadeed oo lagu soo tabacay markii ay bislaatay lagu dhagayo la dhaqan geliyey sokeeyo iyo shisheeyaba dad aan yarayn baa isku dayay inay afka far u yeelaan taasoo dana karakaan ah laga lahaa inta laga warqabo labadii qarni ee aynu soo dhaafnay culimmadii soomaalida ee gabaygana tiqiinay xuruufta carabiga ayay wax ku qoran jireen waxay ku diiwaanin jireen masafooyinkoodii wacdiga u badnaa kolka ay ka yaabaan inay halmaamaan waxaana tusaale u noqon karaa xaaji cali cabdiraxmaan fiqe سيد محمد عبد الله حسن شيخ اويس احمد شيخ احمد قبي ويو شيخ قاسم البراوي ولا شيخنا الاورنج غيره غير براوي اها انت سوى ولا بدا تحدو زعي انت عشان كوبا اهلي هذا لما اهين تبع انا يدب كذا كل مجدين سبب بين الاهي سيد الاوجي هاي وحا الصومالي يقول سيد عرض استقى اوجارة وحروف تعربي بوانا يدبولي كريم اما كوى ودقمة ان لقاهيري كريم taas ayaana ku wacnayd iska daa dad kale gabyaagii ama wadaadkii masafooyinka ku qortay inuu maalmo kadib waxba ka garan waayo sidoo kale isla wadaadkaas markay tiisu gasho ee uu godgalo waraaqaha alaabtiisa laga dhex helo ee uu wax ku qoran jiray cidina ma shafiicsan jirin maxaa yeelay sida faraha ummadihii hore ayaa loo furfuri waayey jiray markaas baa iyada oo laga ciil qabo tacabada khasaaray lagu dalay waxaan ma la kasoo waxa kale oo jiray shisheeye dhulka Soomaalida saqaafi jiray iyaga oo dana gumaysi ku hawlan isku day jiray inay waxan ka diiwaan geliyaan maanso mahmaa iyo sheekha xariiro kolba Soomaalidii ay ku nool jireen waxay ay ka bawsadaan su'aasha haddaba meeshan ku jirtaa waxay tahay maxay ku farayeen oo qorista mustidaas ay ugu dhigtoonayeen waxay ahayd warawariyo qayb ka ahayd qarnigii 19-aad dowladihii reer gurub ee tartanka ugu jiray hooskii qaawanaa ee deegaanada soomaalida ay ku kala boobayeen qaybo mustidaas ka mid ah ayay dhex gelin jireen warbixinadii iyo buugtii ay ka qori jireen dhulka iyo tobankii soomaaliyeed ee kala degi jireen isaga oo ku waliba uu dowladdiisa ku guwaabinayo inay meel heblo qabsato inta aysan mid kale uga horumarin suugaantaas oo ay markhaati uga dhigan jireen deegaanada soomaalida inay dhab ahaan sahan ama laba ku tageen wixii ay ka sheegaan ay biyo kama dhibcaan yihiin ayay ku qori jireen farlaatiin aan iyaga mooyee cid kale akhriyi karin ilaa maanta ay wax badani inooga maqan yihiin cilmi baarayaal iyo afyaqaanatoona ma ay ahayn sidaas darteed baanay u dareemin ama aanay danba uga yeelan codadka gaar ahaanka uu af Soomaaligu u leeyahay ee kuwooda uu kala duwan yahay raggiisa mar hore gartay in afku uu u baahan yahay far u gaara oo lagu qoro waxaa ka mid ahaa allah u naxariistay cismaan yuusuf gabyaagii la oran jiray oo isaga oo 23 jir ah soo saaray xuruuf aanu meel kale ka dheegan oo madfa soomaalida oran jiray marna cismaaniye loogu yeeri jiray sida isaga qudhiisa laga wariyey arrintaasi waxay ku soo dhacday jeer gabayo uu tiriyey oo xuruufta carabiga ah ku qortay dhow 7 kadib kolkuu u muhday inuu akhriyana uu kicin kale waayey waa 1922kii raysa dhulka soomaalida ee gumaysigu kala qaybsaday iyo af soomaaliga oo la qoro ayaa waxay ka mid ahaayeen shan qodob oo
xisbigii S.Y. ee dhalinyaradii aasaastay ay isku dhaafsatay in meelmarintooda ay isku hawli doonaan inta dhinacoodu uu dhulka ka sarreeyo. hase ahaatee gobonimada markii intaga qaatay hoggaankii dalka uu isla xisbigaasi la wareegay ku guulaysa waa intuu axdigaa fuliyo in far lagu qoro uu afka u go'aamiyo. laba guddi oo midka hore allaha u naxariistay uu muuse gadaal madax ka ahaa, midka kalena uu ka koobnaa xeeldheerayaal ay qaramada midoobay soo magacowday, ayaa 1911 iyo 1916 midba gaarkiisa uu xukuumaddii jirtay u soo jeediyey in haddii af soomaaliga la qorayo loo qaato farlaatiintii isagana allaha u naxariistee uu soo habeeyey afyaqaankii isla jaamac axmed la odhan jiray, taasise suuragal ma noqon. waxay eersatay murannadii iyo wax kala jiidashadii aan aqoonta iyo danta ku dhisnayn ee xukuumadihii waayadaas astaanta u ahaa. qaar ka mid ah barnaamijyadii hore ee silsiladan sidaan ku soo xusay, 1927 go'aankii qorista af soomaaligu wuxuu ahaa mid aanay ummaddu ku kala bayrin, waa loo wada sacabtumay, isla markiibana wax dheefkiisii waa la arkayoo waa loo soo joogay. kisa kow inuu noqday afka maamulka iyo waxbarashada, waxaa si degdeg a u soo baxay buug fara badanoo lagu ururiyey weligeed sugaan afka uun laga sheegayey haddii aan baryahaas adaba qabanna aan maanta la isu wariyeen laguna raaxaysteen. haddiiba waxaa soo baxay qorayaal da'yar oo soo isbixiyey sheekooyin casri ah oo kuwa afafka horu maray lagu soo saaro aan waxba u ogeyn, qof qaamuus isku daya, mid erayd bixin isku daya, iyo mid naxwo isku dayaba ciddii wax isbiraysayba waxay u tafaxaydatay inay gacan ka geysato sidii qoraalka af soomaaligu uusan u qunbacdeen. inkastoo xarumo iyo dugsiyo loogu xeraysto meelna aanan ku ogeyn, haddana 47 sano ka hor sidii loogu baahnaa si ka daran ayaa maantana barashada farta loogu baahan yahay, oo dadaal shaksi ah in lagu barta mooye daryeelka afka iyo fartiisa maamul si buuxda ugu xil qaba ama bastiidaad u hayaa maanta ima muuqdo, hadduu tirana ma xaga badna nin og iyo nin ay ka daahan tahayba. waxaa intaa u dheer dagaalka aan qarsoodiga ahayn ee baryahan lagu hayo, dagaal aan qoob iyo qayra lahayn oo hal dhinac ka socda, dagaal dhaqaale aad a cuskan oo qorshihiisa aanay shisheeyuhu ka dhaaran karin soomaaliduse ay gudaha ka fulinayso. arrimaha oo jira ayaa haddana waxaa idhibta inaan la kulmo waayeel iyo dhalinyaro afafka shisheeyaha aan waxba ka aqoon, isla markaasna kooda soomaaliga ah aan wax ku qori karin waxna ku akriyi karin inay bastaanna ka xisoonayo. kuwaas baan xusuusin lahaa hees iyaga oo kale jeer lagu guubaabiyey oo hooriskeedu ahaa danta lagama sheexee sharax iyo higaadiyo tobankeenna shaqal iyo sibanaha ha moogaan. dhegeystayaal, fahamskii dhaqanka iyo hiduu maanta halkaa aynoo joogaba aynoo toddobaadka soo aadanayo ku kale hadduu eebba idmo. waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af soomaaliga ee v o eda iyo qeyb shanaad oo ku saabsan xuska qoristii iyo baahintii far soomaalida.